السلام عليكم دقال كيكو وادي أدونك دلال كيلا لقالي دلكي هرمود كوها وحوها جرملكا سيدي دقال كاس جرملك لوغو تبيينا أدولف هتلر أوينو غاشا كيني يبوغي سما يستريقل أما كفاحي أما هلقن كيجي أياني نوغا سوحي جيسكو ينوغا ورمي سببتا وغو تبي جرملكو أدولف هتلر أوينوغا ورمي يقضب كان أياكو حسي بوغي ساس إيرده ده يورباهينتا إيا برابغاندوهو وحايا هيدوايه دقال كميد مدنان تيادالي وآقب مركي لدوانو دادك قراد كودا لغو داقي كارو أو لغو قلد كارو مركي لدوانان لغو مامول كارو أو دنك وناق لغو تشيدي كارو وآيهاس دقالك وحاقان وفيرسادي إن حسبيادي هانتي وداق إيا ماركي سيادو أي دنك ورباهينتا حوق ساري جرين أو آدو بارتان حسبيادي يقللو لما يي أمال فعا أهانا آني يقضب كاس لادين بهال حسبي مرك إيرده داس يبرابغان دهس ورباهنتو وحي كالين مهي مكا عياريين دقال كي ويناء كوات إن بدن نوحان كهدلر أهان إيش يكو هاي كالين تفرفرعوني ذالي إيو عدوغو كو دو ورباهنتا عدو أيونا مدحو يقو إيشري مركا آناركو سيدا آنان أن نقو دنك ورباهنتا ولادنين إيانو ضيعاني حتى تليه ياشي يدو مرنا إسكما أي دييني وچي استان دنك ورباهنتا إياغ أوها دنس وعنو أركي يسامينتا إيكوية لتي حماسة دي إيا معنويات كي عيدن كي شعب كترمال كبا ما آنا لهين برابغان دو ترتيبسان ورباهنتاس أي عدو غيغو نغولة دغال لما يانو حاي نغو أبو ريسي أفكار يارك تيو أنك ندومين إيا كوي إياغ أوحل سارنا لفلقل كودونا دنبا كما أي قلين وچايد كانو دغال لما يني وحاوها كي اوغو مدنا اوغونا شرفتا بدنا او وحانو دقال لما يني حرييد دا ايا مدح بناني دا شعب كيaga ان انو قاچة دا كا الالينو او وانا قو دا كشاقينا نوانو دونيني تاسنا وحا ايواجبينيسي ان حوغ لسارو لنك ورباهين تا ايا بروبغان دها سي شعب كيرات كو دا لوغا داردعيو هكسي قهلغن كييني قوشا وهمومان شعب كترملكو وحا وحبكا وقرتينو الدفاعو چريتان كيسا قراد كو داس وداني قاهنا وحا بيك ستاي ورباهين تدوني إساي إناي كما جاريها بابيسو برابغان ده اللومة جيديو أقوين يهنك وحبرتاي أي البحسن إي وحا حوغ لغو سارا شعبك يددك عامدا آ هادي أقوين يهنكو أيو فيرسادان إلا قوني دا ييكو إيغيان بلسا عامدو دودو با ييو لغيان ورباهين تو نوحا يكو تيرسان تايهاد بحرف دووولي هاي وريوهو تبين تاو جيد كيسا برابغان ده يدعا يدو waxa ay baaran oo xog saaran sidii ay aragtida iyo ra'yiga guud ee bulshada ama dhan ugu jeedin lahaayeen ama dhan ugu jeedin lahaayeen ee higsigeedu badanka ma noqdo inay dadka dhanka wanaaga u jeedo propaganda la soo jeedinaya waa in ay noqoto mid shacabiya oo garaadka dadka la jaan qaadi kareysa markasta oo tirada la gaarsiinaya ay badan tahayna waa in la yareeyaa inta aqoonta ah ee ku jirta propaganda haas si qayb kasta oo bulshada ka mid ah ay baay u laqabsan karto tabintaas propaganduhu marka ay ka weerarto dadka dhanka qalbiga iyo xubnaha jirkana waa marka ay ugu xun tahay ee ugu ba'an tahay ee ugu saameynta badan tahay balse shardi ayaa ku xidhan ah inaanay si badheer u sheegin fikirka ay faafinayso iyo waxa ay doonayso inay baalmariso dadka xaqiiqada ujeedkeedana aanay taaban oo laga dhaadin marka ay isku dayeen Jarmalka iyo Austria-Hungary saxaafadoodu inay baahiyaan propaganda hasna waxay u soo gudbiyeen qaab ay kaga maadeysanayaan ciidamada cadawga oo ku sheegayeen fulay balse dadka akhrisanaya dhanka kale waxay ka arkayeen ciidamada cadawga oo qaarkood guulo ka soo hoynayaan jabhadaha ay ka dagaalamayaan kadib propagandadii dowladahooda shacabkii way dhaadeen inay tahay buunbuunin iyo been abuur oo si nafsiya ayay u rumaysteen tii cadawga dhanka kale propagandaha ingiriisku waxa ay u muuqatay mid suuragal ah oo laga dhageysan karo oo ujeedkeeda ma aanay ka shifayn waxaana ay propagandahaas ingiriisku u muujinayeen Jarmalka inay yihiin qabiilo cawaana taasina waxa ay askarigii ingiriiska ahaa ku abuureysay sugnaan iyo baraarug iyo geesinimo marka uu arko ninka Jarmalka oo si adag ula dagaalamayana waxa uu run u arkayay propagandihii ay dowladdiisu baahisay oo uu ka dareemayay cawaandiyadda iyo dagaalyahanimada askariga Jarmalka ah sidaas ayay ciidamadii cadawgu ku aamineen dowladahoodii oo ugu maleeyeen inaanay marnaba been u sheegin ee wixii jira ay si dhab ah ula wadaagayaan halka taali digeeda oo askariga Jarmalka ahi aaminayay in waxa ay xukuumaddiisu u sheegayso ee warbaahintoodu tabinaysa
ay yihiin marin habaabin iyo niyadu dhis. Fashilaadaas propagandaha Jarmalka ku timina waxaa horseeday dhanka saykolojiyadda bulshada oo ay dayaceen in aanay dalka sidiisa u ammaanin oo u buunbuunin, ay cadowga caydiisa un xoogga saareen. Waana la yaab haddii warshad soo saarta saabuuni iyada oo propaganda u samaynaysa saabuunteedaas ay barbar dhigto kuwa warshadaha kale oo tidhaahdo saabuunahaasina sidoo kale way wanaagsan yihiin. Propaganduhuna hadba waxa uu u daneeyaa uun hadba sida cidda ay tahay uga danaysata. Gafka ugu weyn ee ay ku dhacday warbaahinta Jarmalkuna kaas ayuu ahaa, waxaana ay cadowgeeda u samaysay qiraallo badan iyada oo dacaayadaha isle, shacabka isagana waxaa ku dhacay jahwareer oo dowladdu uu ku kalsoonaado ma uu hayn, waxaana uu kala garan waayey mas-uuliyaddii dalkiisa ka saarnayd iyo tii cadowgiisa. Warbaahinta cadowga ee kulli digaahina waxay ku haysay weerar shakisiin iyo niyad jabin ah oo wiiqayay macnawiyaadkooda iyo rajadooda. aakhirkiina waxa uu shacabkii si wanaagsan ugu dhacay dabinkii uu cadowgu u dhigay. waxay ogaadeen in bulshada badankeeda xilliga dhibaatooyinku jiraan ay aragtiyahooda iyo habdhaqankoodaba hagaan waxyaabaha saamaynta ku yeesha ee badankaana afkaaraha iyo talooyinka la soo jeedinaya hagin. saamayntaasina waxa ay noqonaysaa laba wax oo isku liddi ah midkood uun, sida jacayl ama nacayb, been ama run, awooda ma taag darro. ingiriiskuna sirta dacaayadda ayuu fahmay, waxaana uu adeegsaday hub hordhaca u howlgaladiisa ka horeeya. rag ku filan oo dhankaas aan lagaga daba dhufanaynna wuu u tababaray oo u diyaariyey, markaasuu si aad u wanaagsan ugu guulaystay. annaguna ka Jarmal ahaan waxaanu u aragnay propagandaha iyo warbaahintu in ay yihiin hubka labaad, halka uu ingiriisku u arkay inay yihiin hubka koowaad. waxaana aanu u dhiibnay koox yar oo aanu qalinka iyo qoraalka ku tuhmaynay. natiijadiina waxa ay noqotay hungo iyo fashil iyo niyad jab. duulaankaas dacaayadeed ee cadowga uu Jarmalku ku hayaa waxa uu bilaabmay sannadkii 1915kii. sannadkii 1918kiina beenta iyo kutirikuteynta laga samaynayo Jarmalku waxay ahaayeen kuwo badheedha oo aan lala gabanayn. saameyn xunna way ku yeelatay ciidankayagii, waxaana uu u janjeersaday inuu rumaysto waxa uu cadowgiisu sheegayo. dhanka kalena warbaahinta iyadu waxaba ay waday dacaayadan isweydiiyey, tolo maxay warbaahintu sidan oo dhan dacaayadda niyad jabkaa idinku sii barbaarinaysaa ee idinku soo tabinaysaa? Faransiiska 1914kii markii ay ciidanka iyagu dhex jibaaxeen dhulkooda, iyo 1918kii markii aanu diyaarka u ahayn inaanu caasimadda Baris qabsannaba, waxay dadkooda gaarsiinayeen dacaayad iyo propagando ah inay guusha iyagu leeyihiin. cid iska dhicin karaysa oo Faransiiska u babacdhigi karaysaana aanay jirin. hadda caasimadoodiiba waa la qabsanayaa. aad ayaan uga xanuunsaday warbaahintaas Jarmalka waxa ka soo yeedhay, waxaana ii dhibaysay in aanan ahayn anigu madaxdooda. iyaguna aad ayay caajisiin u ahaayeen, balse wax xeelad ahi gacanta iguma ay jirin, oo waxaan ahaa askari ka mida 8 milyan oo nin. sannadkii 1915kii ayaan akhriyey wargeys ka soo baxay dhanka Ingiriiska, waxaana uu baahinayay propaganda ah in Jarmalkii ay ka dilaacday macaluuli, dagaalkuna uu daba dheeraanayo oo Jarmalku aanay lahayn rajo ay dagaalkan ku adkaanayaan. sidaas awgeedna ay shacabka Jarmalku doonayaan nabadda, balse askarta iyo qaysarka boqorka ahi aanay nabad doonayn ee dagaalka ku adkaysanayaan. adduunku hubkan uu sitana macnihiisu ma aha inuu kula dagaalamayo shacabka Jarmalka. dowladahan isa soo bahaystayna ujeedkoodu waa inay ciqaabaan boqorkaas Jarmalka, ilaa cadowgaas aadaminimada ka soo horjeeda ee qaysar la qabtana adduunku hubkaas dhigi maayo, isla marka laga qabto ninkaas boqorka ahna. shucuubta caalamka oo dhammi si dimuqraadiyad iyo wada noolaanshole ayay u soo dhaweysanayaan shacabka Jarmalka, waxaana ay ka wada shaqaynayaan dhismaha nabad waarta. wargeysyada noocaasa waxaa lagala hortegayay oo shacabku ay kaga falcelinayeen diidmo, balse diyaaradahoodu ma ay kala joojin ee marba way nagu soo dul daadinayeen. dhanka kalena waxay xoogga saarayeen inay diyaaradahoodu ku dul daadiyaan wargeysyadaas deegaanada ay degaan bavaariyiintu, iyaga oo ugu dhigaya qaabo inaanay dowladaha xulufada ahi doonayn inay la dagaalamaan bavaariyiinta, balse inta ay Bruusiya la jiraan ay lama huraan noqonayso inay waajahaan iyagana cidda dagaalka wadaana ay tahay Bruusiyiinta. taasina waxay sababtay in Bavaariya ay qaniinto Bruusiya oo ciidanka nacdaba, iyada oo ay haddana waxaasoo dacaayadahay ciidanka dhexdooda ka jirto wadaniyad iyo dagaalyahanimo ayay muujinayeen. anna inta aan dhaawacmay ayaa la ikeenay dhakhtar, waxaana aan kula kulmay xamaasad aan goobtii dagaalka ka jirin, iyo askar dhaawaca oo ku faanaysa fulaynimadooda iyo kuwo kale oo lehba.
waxaan isku dhaawacay taararkii uu cadowgu xidhay si dhakhtarka lai keeno. Si farxad lehna inta kale weyba u dhegaysanayeen. Sidaas ayuu Hitler kaga warramay buuggiisa halgankaygii ee uu ka qoray taariikh nololeedkiisa. Waxaana halkaas nooga muuqata dacaayadda, kutirikuteenta, ii dhahda, propagandaha, ama iskuba wada qaado warbaahintu saamaynta ay ku leedahay nolosha bulshada iyo sida hadba dhankii la doono laguugu jihaynayo mar kasta oo ay saxaafadaadu taag daran tahayna. Waa mar kasta oo faramaha lagaaga adkaanayo, ha ahaato faran dagaal, faran ganacsi, faran aqooneed, faran dhaqan, faran bulsheed, iyo faran kasta oo loolanka jiraba. Xogahan oo dhanna waxaad ugu laaban kartaa buugga Kifaaxi ee Adolf Hitler, bogagga 2006. Wassalaamu calaykum.